مناسبة ay soo qaban qaabisay gudoomiyaha xaafadda halgan ee magaalada Garoowe Wiilo Maxamed Warsame ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Nugaal maamulka degmada dhalinyarada xaafadda haween iyo marti sharaf kale ujeedka munaasabadda ayaa ahayd in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada ciyaartooyda ah ee xaafadda halgan taas oo lagu gudoonsiiyay agabyada ciyaaraha oo ay ka mid yihiin dhar si ay dhalintu uga qayb noqdaan horumarka iyo amniga looguna taageero hamigooda gudoomiyaha xaafadda halgan ee magaalada Garoowe Wiilo Maxamed Warsame ayaa faahfaahisay ujeedada munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay taasi oo ku saabsan horumarinta amniga ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada jeedka aan galabta halkan isugu nimi wuxuu ahaa inaanu qabano shir ku saabsan amniga amniga iyo dhiirigelinta dhalinyarada inaan dhalinyaro dhiirigelino amnigana aan ka qabano haddaan amniga ku horeeyo amnigu waa laf dhabarta qof kasta amni la'aan kuma noolaan karo waana wax u baahan mar kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta in laga shaqeeyo waayadan dambe waxaan wadnay shaqooyin amni ah oo dhammaan hadday gobol tahay hadday degmo tahay hadday saldhigyo tahay hadday xaafado tahay intuba ay laga wada shaqeynayay sidii amniga magaalada loo xasilin lahaa oo waxyaaba yaryaraa muyilashi mobeelada furan lahaa iyo wixi yaraa muqaadaraadka ahaa oo fududaa loo qaban lahaa taasina waa wax lagu farxo waaye oo dadaalkii aan sameynay iyo shirarkii isdaba joogtaha oo madaxda gobolka iyo degmada iyo ciidamada iyo xaafaduhu ay sameynayeen weeye haddana sida baan usii wadnaa haddii aan amniga intaa kaga baxo waxaa jira in aan maanta halkan dhalinyaro ku dhiirigelinayno kamida dhalinyarada xaafadda aan dhihi karo waa dad ka qayb qaatay amniga inuu sugmo dhalinyaradu waa mustaqbalkii wadanka waa dadkii wadanka usoo koraya waa dadkii waxu baranaya in dadkii wadanka waxu koranaya iyaga cadow loo arko annaga xirxirno oo la dirno taasi wax fiican ma noqon marka dhalinyaradii waxay ka qayb qaadanayaan intooda badan waxaan halkan ku wacigelinaa galabta inay ka qayb qaataan dhammaan arrimihii amniga inayagu ka shaqeeyaan booliskii la shaqeeyaan xaafadihii la shaqeeyaan degmadii la shaqeeyaan gobolkii la shaqeeyaan waddankooda ka shaqeeyaan mustaqbalkoodii soo ifaya oo soo socda inay ka shaqeeyaan maanta adigoo wax baranaya oo 18 sano jira ama 20 sano jira markaa mobeel furatid oo mobeel $100 ama $150 qof ku toriyeysid oo silig lagu geeyo oo tv lagu yeero oo samecadaada halkaa lagu biyo waaridkii ku dhalana way kaa naxayaan adigana mustaqbalka ay god baa ku rido waddanka ay xaqa kugu lahaana waa baabisay marka dhalinyarada waxaan ka wacyigelinaynaa markasta intooda wanaagsan aan u sheegaynaa inay ka shaqeeyaan amnigii inay booliskii la shaqeeyaan inay xaafadihii la shaqeeyaan inay mas-uuliyiintii dowladda nustiyadii dowladda ay la shaqeeyaan annaga aad bay noola shaqeeyaan dhalinyarada ugu xirannahay cabdirashiid jaamac faarax oo u hadlayay magaca community booliiska ayaa sheegay inay muhiim tahay wada shaqeynta booliiska iyo bulshada bulshadana ay ku tababareen sidii ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha booliiska muhimadda koowaad oo ah amniga iyo dhiirigelinta maanta xaafaddu halkan dhalinyarteeda ugu sameynayso tan amniga markaan ku hormaro runtii waxa weeye amniga innagaa ku nool amnigu waxa weeye inaan ka wada shaqeyno annaga haddaan community police nahay waxa weeye iyo booliisba waxaan soo wadnay bilihii lasoo dhaafay sidaan u tababari lahayn dhalinyaro diyaarsan oo amniga ka shaqeeya runtii waxa weeye 8 xaafadood baan ka soo qabanay tababarkaas markii u dambeysana waxa weeye telefoonadii baan siinay booliiska laga soo wacayay oo 99-ka ahaa telefoonkaasoo ku dhacaya waa wacaysaa wuxuu ku dhacayaa mataqaanaa xaruntii dhexe saldhiga xarunta bari tan galbeed taraafikadii qaab casriya aan usoo diyaarinay weeye si ay dadku si fudud markay dembi arkaan ay usoo gudbin karaan tan koowaad waxa weeye bogaadin waxaa haysanaa gudoomiye howlkara daacada ka shaqeysa amniga xaafadda isku xirta bulshada xaafadaha dhanna ay ku daydaanin dhan walba hadday noqon laheyd waxaan ahay xaafadda xaafadaha Garoowe amni badantii Garoowe waa degannaa dhammaan annaga waxaa naloo soo aadaa in booqashona laogu yimaado dowladda dhan xaafaddeena degan tahay taasina waxaa sababay gudoomiyeheena fiican ee Wiilo xalimo cabdulqaadir oo ah agaasinka dowladda hoose ee xaafadaha oo munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay in tallaabo laga qaadayo dhalinyarada amniga wax u dhimaya waxaana ay fariin u dirtay waalidiintooda ha ku fakaro wiilka toorayda wata ee gurigooda kala soo baxay inuu tooray mobeel ku furto inuu ku waayo nafsadiisa oo xari ku gelaya hadduu iskuul dhigto hadduu jaamacad dhigto waalidku intuu ka da yimaado wuxuu dhahaa jaamacad buu ii dhiganaya isuul annaga iskuul iyo jaamacad hadduu dhiganaya seebuu bulshada
ku waxyeelaynaya waa mustaqbalkii berri madaxdii berri dalka u talin lahayd way hooyadiisii aabbihiisa ku barayaan marka inuu hadduu bulshada dhib u geysanayo ha ogaado annagu waa naqaanaa luuq kastay galaan baa naqaanaa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel baanu naqaanaa waan la soconaa dhaqdhaqaaqyadooda runtiina haddeer waxa keenay in magaalada dhallinyaraduna waxay dareentay kuwa edabta daran oo iyaga xumaynaya oo ceebaynaya inay iyaga bahdil ku hayaan marka laftigoodu ma ogola magaca dhallinyarada way u taagan yihiin in magaca dhallinyaradu dhintana ma rabaan waana jecelahay inay nala ogaadaan inkaasu magaca dhallinyarada uu dilayo gudoomiye ku-xigeenka degmada maxamed xamari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka nugaal qaasin maxamed cabdi oo munaasibadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha xaafadda halgan oo xaflada soo agaasintay waxaana ay ka hadleen muhiimadda amniga iyo wada shaqaynta xaafadaha iyo booliiska runtii aad baan uga ammaanayaa gudoomiyaha xaafadda halgan inay shirka inoo soo abaabusho shirkaasoo aynu kaga hadlayno kow amniga labo dhiirigelinta dhallinyarada oo ay xaafaddu dhexdeeda isku samaynayso waa arrin aada loogu mahadiyo maadaama aynu dhallinyaradeenna dhiirigelinayno haddee noqoto xag isboorti iyo haddee noqoto xag waxbarasho intaba way noola ka baahan yahay amnigu dhammaanteen baa mas-uul ka ah booliska keliya mas-uul inoogama ah waxaa la rabaa booliska inaynu la shaqayno inaynu garab istaagno inaan sheegno qofka ma garanaysaa dulmiga wada farta inaa ku fiiqno ayaa loo baahan yahay waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan oo shirkan loo soo abaabulay oo mas-uuliyiinta xaafadda halgan iyo gudoomiyahooda siday u soo abaabuleen quruxda badan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa gudoomiyuhu u sheegayay halganba inay dalkooda iyo dadkooda berri ku anfacaya ama jiilka dambe wax bedelaya iyaga inay yihiin kuwa ugu fiican oo lafdhabarta bulshadan iyaga weeye laakiin haddana kuwa ugu xun oo mushkiladda samaynaya oo wax dilaya wax kufsanaya abnixumada ka shaqaynaya dhibaatada ku haya dalkooda iyo dadkooda waa iyaga weeye ma aha gabdhaha maaha kuma jiraan oo hooyooyinku kuma jiraan oo odayaasha anigoo kale ah kuma jiraan oo mar hadduu labaatan ama shan iyo labaatan gaaro kuma jiro dadka noocaasa mas-uuliyiin bay noqdeen khiyaar bay noqdeen waxbay barteen dalka iyo dadka waxbay kusoo kordhinayaan ka yar labaatanka wey 7-18-18-15-14 ilaa 13 waxay ka koreeya wey wixii ka hooseeya xoog badanba malaho ay dadka ku laayaaniin waxaa laydinka rabaa marka bal waxaa gabadha hadda ida maamulayso halka dharka isboortiga iyo kubadaha iyo waxaa idii keentay ma garan weydeen inay marna tihiin walaashiin tahay marna hooyadiin tahay inay idin qurxinayso oo rabto inay dad idinka soo saarto iyadiiyo maamulkeeda iyo dadka kaleoo la shaqaynayaba oo idinka dhigaan dad la jecel yahay oo fiican oo dalkooda iyo waalidkood iyo hooyadood iyo aabbahood iyo dalka dhanba dhammaanba dadkan oo dhan way isku mid eh dad la shaqeeya wanaagoodii amniga kala shaqeeya baa la rabaa in la idinka dhigo.